innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun rabi a u naxariistee guddoomiyihii hore ee golaha shacabka soomaaliya islamarkaana si weyn ula soo shaqeeyay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray soo noqday laba jeer guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed sheekh cismaan jawaare ayaa maanta magaalada muqdisho ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee golaha shacabka soomaaliya ayaa waxaa geeridiisa xaqiijiyey la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dastuurka sida uu warbaahinta qaranka u xaqiijiyay la taliyaha madaxweynaha ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya arrimaha dastuurka xuseen sheekh maxamuud maxamed sheekh cismaan jawaari guddoomiyei hore ee golaha shacabka soomaaliya ayaa waxa uu dhashay sanadkii kun sagaal boqol afartan iyo shantii waxuna ku dhashay degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose waxa uu ka baxay jaamacada ummadda soomaaliyeed wuxuuna ahaa qabiir ku takhasusay arrimo badan oo soo sameeyey xagga sharciga ah isago oona ka shaqeeyay dhowr dastuur oo soomaaliya yeelatay laga soo bilaabo kun sagaal boqol iyo lixdankii li ilaa iyo haatan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka tacsiyeyay geerida ku timid allaa u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxamed sheekh cismaan jawaari oo ku geeriyooday maanta magaalada muqdisho madaxweynaha ayaa xusay doorka taariikhiga ee marxuumka u kasoo qaatay horumarinta iyo dhismaha hay-adaha dowladeed ee soomaaliya isago oona sheegay inuu kamid ahaa haldoorka ummadda soomaaliyeed ee nafya maalba u horay dibu dhiska qarankeena dhankiisa ra-isul wasaaraha xukuumada federaalk ee soomaaliya xamse cabdi bare ayaa tacsi u diray guud ahaanba shacabka soomaaliyeed gaar ahaan qoyska iyo ehelka uu ka baxay allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka soomaaliya maxamed sheekh cismaan jawaari oo maanta ku geeriyooday muqdisho ra-isl wasaare xamse waxauu sheegay in qaranka iyo guud ahaanba shacabka soomaaliyeed ou aada muhiim uga ahaa jawaari dowlad dhiska soomaaliyeedna oo waxweyn kasoo qaatay wuxuuna ku tilmaamay marxuum jawaari inuu ahaa siyaasi waaye aragah oo muddo aad u badan ama ka badi lixdan sano soo shaqeynaya dowladnimada soomaaliya isla markaana ay ama ka gaamuray sida hadalka u dhigay ra-isul wasaaraha ayaa marhuumka u baryay alla subxaanah watacaala inuu jenatal fardowsa ka waraabiyo qoyska ehelka iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ou ka baxay samir iyo imaanna alla ka siiyo allah u naxariista guddoomiyihii hore ee golaha shacabka soomaaliya ayaa magaalada muqdisho ku geeriyooday waxaana guddoomiyaha geeridiisa xaqiijiyay sidaan horey in kugu sheegnaba la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dastuurka xuseen sheekh maxamuud guddoomiya jawaare ayaa waxaa la sheegay inuusan saaka ahayn uxxanuuna islamarkaana haatan geeradan ay aheyd mid degdega oo maanta ku timaaday guddoomiyaha ayaa horey waxaa la sheegay inuu ula soo shaqeeyay dowlado badan oo soomaaliya wuxuuna guddoomiyaha baarlamaanka soo ahaa ilaa sanadkii labo kun toban iyo labadii ilaa sagaal iyo tobankii wuxuuna kasoo hoos shaqeeyay madaxweyneyaashii hore ee soomaaliya sida xasan sheekh maxamuud madaxtinimadiisii hore iyo sidoo kale maxamed cabdulaahi farmaajo uu sanadkii laba kun sagaaliyo tobankii lasoo gaaray maxamed sheekh cismaan jawaari sidoo so kale waxaa ka ka la sheegay inuu mar ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlada federaalk ee soomaaliya oo soo noqday ama kasoo noqday dowladii kacaanka dhalashaaan wuxuu ku dhashay degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose waxaana la sheegay inuu ka baxay jaamacadda ummada soomaaliyeed oo in muddaa wax ka baranayay islamarkaana wuxuu noqday cabqari siyaasadeed iyo sidoo kale profesor ku xeeldheer arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimo kale oo badan brofeor allah u naxariiste jawaari waxaa kamid ahaa dadkii lagu jeclaa dhanka siyaasadda ee soomaaliya wuxuuna markii uu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya ou ahaa nin xasiloon isla markaana aysan jirin isqaqabsi dhanka baarlamaanka ah intuuu xilka hayay kal hore ayaa xanuun haaye owgeed lagu qaaday dalka turkiga waxaana lasoo wariyay geerideysa hase yeeshee arrintaas ayaa beenuday kadib markii ehelkiisa dad ka mid ah ay arrintaasi been abuur ku tilmaameen islamarkaana ay sheegeen inuu caafimaad qabo rofk rofesorka haseyeeshee maanta ayaa iyadoo uusan hayn wax xanuun ayaa waxaa ku timid geeri deg deg ah islamarkaana waxaa laga warhelay labadii duhurnimo geerida allah u naxariistee rofesor maxamed sheekh cismaan jawaari oo ka mid ahaa cabqariyiintii iyo dadkii ku xeldheera arrimaha siyaasadda ee soomaaliya